kalmaanay waxa la yiri adduun waa kala xeero xuduuda kala qaybsho meelba xaalad u gaar ah hanuunkeedu hayaaye siyaasiinta xaqeenu markii aysan xil haynin mucaaradan had lahayn oo waxba xeerin aqoon iyo xarka goosi badna maxamaasad jacayl oo baryaxiisa wadeen oo laba aan xaq guurki iyo xuquuqdiisa aqoon oo xirta joogta TikTok iska soo dhax usheen oo sawirkii xalay toole xabiibi waan ka helayo igu soo xiji caawiye xaanka diidi kara iyo meesha soo xiranaa iyo ciyaar uu ku xireedo dabadeed xurguf hoosoon xanafteedu badnayn oo hadii ay xasilshaan oo looga sii darin xaalka xal lahayd isku dhaafo xiriirkii isku gooyo isku sii xad gudbeen oo xumaantoodina faafsho xaggaysaanka ahayd iyo xaggusaanka ahaa iyo xanyacay isku dhoobo xayadii laga qaada warkalamaanay siyaasad waxba kama taqaanaane xaaladdu waxay maraysaa kub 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 hoodi gurigan yaa jooga yahuud miyaa tiin albaabka naga furo miyaa laga wadaa war waayo inoo leer maaha marka hore war waa madaxweynihii siciidani ahna gudoomiyaha uu siyaasadeedka kaahi codkiina nasiiya adeer guriga waa laga maqan yahay a'uudu billahi oo adigu ma jin baa tahay war nin siyaasad jaraaya jinka waa isla hadlaane adiga laftigaaga codka nasiiya horta anuu waxaan hubaa jaraaya inuu soo oran siciidani war waxaanan ku oran waa itiri maxaad ii tiraa hadaan ku iri waa ku iri baan ku oran lahaay baa billaan hadii jin codayay hadii jaan codayayba xaalad doorashay gashay idinka xaaladiinu ma jinba ma jaamba Mr. Chawareer bay Argentina joogta war kala maare war ma haysiine hadda kor dilniya waxa ku dhacay in siyaasiya jiirteena halaal ma ngar waay boo magaru wati war warkana ku soo boodinina sheekadana way idinka weyn tahay jinki waxa war kan ninka siyaasiga xafiiska kutub qorana miiska u saaran hoosna waxa ugu jira dhalo iyo qamriya afar haaso xijaabano alay rasuul taqaano qaba kuwa qaqaawana hoteelada kula balama qof kasto u timaadan beero u sheega dadkana waxuu ka aaminsan yahay gabagood beenay lacab yihiin oo qiyaamayaan habeenka ma saaxdo taleefan oo la taagan yahay jinniga inta yaabo banaanka soo istaagay idan cid ka quraan saarin kadib ma jinni kale saaxiibkiisa wareesto waxa weydiiyay oo raxa ku soo bashay antan dalxiis iyo diyaarada raacuunad ku jiraysan ba filayay markaas wuxuu ku jawaabay warniyo dhibaato dhacdo ninka inaan anigu ku jiro iyo inuu asagu igu jiraan kala fahmi waayay warniyo siyaasiga jinni ka yaabshay miyaa dadka u daahaya oo hadda siyaasiinta jingu ka yaabo gacanta ka taagay taageerayaashoodi ma iska faraxsan yihiin walla weynay qaranka Soomaaliland jinni kastaba soo kaxay saxba kama qaadi kartiin baa wajin iyo insikiil ay wax ka dhifsiye weeye war kala maana war ma haysana doorashada Puntland waa tii baasha caalamku taageertay bulshada Puntland waa taa u diyaar garoobaysa dadka reer Puntland ee codkooda dhiibtaan waa u diyaar garoobeen laakiin waxay u darnayd madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yiri waa u hanbaliyeenaya doorashada Puntland ka dhacaysa war xabiibul malaayiin baa duu hanbaliyeeyay malaayiin baa ku codaynaysa iska dad doorashada uu diidi jiray laankaasan ka hanbaliyeeyay oo hadda maanta daniga Farmaajo ma isku aragtiya war lu daa ismu moodka ma meeloonas la jeeday leeri war madaxweynaha Farmaajo shacabka Puntland ma taageerine khilaafka madaxweynaha dani dawladda dhexe kala dhaxeeyo taageere war madaxweynaha Farmaajo qoraalkiisa wuxuu ku yiri doorashada qof iyo codka ee Puntland ka dhacaysa waa mid aan niyadda ku haynay inaan Soomaaliya ka qabanno war madaxweynaha Farmaajo siidan iyo hadda ka hor ka diiday inuu doorasho qof iyo cod qabto miyuu tanaasulay waa kii tanaasul badnaay war walla weynay waxaan maqal jiray beer ka jantaya hayda jiciliya ruuxna u daalin madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha xilka ka dega waligoodba saaxiib ay ahaan jiray inta doorasho laga gaarayo xaaladda markii meelas maraasa Abdul Wali baa jiray ma jaabaysa meel kale kamuluh muluh leeyihiin arriyadaha kala maanay war ma haysiin degmada Cadale waa tii dad sokeeyaha eheloho guri hor isu muuqdaan isku dagaaleen radio kulmiira waa kuwii ehelada lamada dhinac oo war koora lala calool xumooda sii daayay berigana war qeyr qabaa ka soo yeeray horta lamada dhinac in gogol loo dhigay ee xaaladda lagu xallihayaa la sheegay gudoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamedna wuxuu yiri colaadda dadka walaalaha in xal loo helo waa in laga wada qayb qaato mugdambana arrimahaas oo kale aysan dib noogu soo naqannin sababtoo ah dilkii geesta iyo kii loo geesta ka murugoodaana nagu soo naqnaqday hadda waana abtiya adeer waxa isdilaaya war Cabdulla Raadiyo kulmiye laftirkiisa waxaan ka maqli jiray qofkan halka qayb ka noqono dibku qayb ka yahay walaalkii waa badii intii dhimatii ilaahay naariisan tii ka dhaawantii ilaahay boog dhaya walaalkaa heleena farag isdeeri magal bis deeri allah ka koriya war gudoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed wuxuu yiri meel gaba gabaahay noo maray dib u heshiisiinta dadka Cadale maanta wixii ka dambeeyayna caana iyo nabad ayaan rajaynaynaa uu yiri war kala maaray waxa la yiri walaalkii nin dilaa darajo yir ma gaaray garabka uu dugsanayo duurkii god galshaahe nabadaan mudan doonid war kala maanay Cadale war kama haysiinana cagt
ta ka soo roogsaday gudoomiyaha degmada Cadaale Muuse Maxamed na wuxuu yiri meelan macawis leey ka jirin shabaab looga maad ka karo waxaan 10 noogu filan markaan abaabulay Allah u naxariistay rag hor kacay hibaad Cali Dasar ayagoo 28 nin ahay shabaab xaq ka siiyeen hada meeshii ka badanay ka hawl gasho xoogii dalkana ay garab ka heesho waa xuroobe horta hibaad Cali Dasar Allah u naxariistay cadaalad taala ma looga dhisay oo hada macawis leeydu masumta shabaab ka ilmeysiisay noqdeen war hada ogtahay in macawis leey shabaab ka adag tahay ma eelbura galay ka babuushda xaq ka hortaaga baa doorashada budlan ilaa la tashan haya ma jirto war macawis leey laga maarmay waxa la yiri dalka ruuxa yaqaano dulligii ku dhax dhunta dabar goy kara weey ruuxa kale la yiri godobaha dhexdeed iyo markay aarka gudaneyso gantaalaha rag la caa ku badan maalin la isgala gablan waxay Soomaalidu ka tahay geesi nabadeed axmed leero waxa kale ka maqlay jiray walaalo walaalka hadii loo wad haw noqon war goorman shabaab walaal noqon arriyadaha samigaa abdullahi waxa uu yiri hoow ha toosto taala dadu ye tiska deeti ma dara ha toosto taala dadu ye tiska deeti ma dara war kala qaanay war ma haysaan gudiga doorashooyinka galmudug oo ay xaliima yar ay hoggaaminaysaa waxay tageen budlaan si ay wax uga bartaan hanaanka doorashada qof iyo codka ka socda budlaan gudayo budlaan gudayo sidee dawladdu tahay war kala maana war ma haysaan shirki golaha wada tashiga ee maamul goboleedada iyo dawladda federaalka ayaa maanta furmay waardani ma ka qayb galay war ma doorashadii soo dhawaatay war madaxweyne Muuse Biixin lagu casuumay dawladda Soomaaliland maxaa lagu diidan yahay dadkaygu haduu tashaday maxaa loo daba socdaa war warka naga dhex gelinina madaxdi wada tashigu markale isu timid war madaxweyne Imaaraadka goor uu ka soo laabtay wareedha wax laydiin ma sheegi kare wada tashiga uu socdaa oo ma budlaan ka maqan baa iska tashan haya war safiir ka hor Mareykanka Larry Anderson wuxuu yiri shirka in budlaan ka maqnaato ma ahan danina hadda koor waxaan u sheegay inay waajib ku tahay inuu ka qayb galo shirka wada tashiga baa waa la tahay arriyadaha war ma haysiina shirka shabaab oo amir koor ka qayb gala mahad karatay waa laga waayaa la yiri oo baa 4.5 ma ahayn miya war 4.5 hadii la xushmeynayo ma dani ka qayb galo shirka wada tashiga horta afarta maamul goboleed oo kale iyo dawladda federaalku waxay isku raacaan budlaan codka veto uga ay ku diidayso yaasiyay war soo hooyadii federaalka ma aha arriyadaha mahad karatay maxilka uu axmed diiriye ku heesta war xaaladu markay adkaato waa la kala shakiya war shakigii lama aha mahad karatay xirka amirka uu sharciyay oo hadda uu mu wacdayn rabtaa shaqudban shaydaan hijaban